كني وعدوي دوكني iyadoo maanta ay guud ahaan badalka ka bilaabatay ururaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud oo maanta isagoo iba furay ururaha doorashooyinka isku sidkan ucudadiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Oodwiin ee xarunta gobolka Dadmareed taageerayaal ku libisan astaanta xisbiga ucud ayaa socodlooga ku soo maray sharciyada magaalada Oodwiin iyadoo ay garab socdeen musharixiinta ka sharaxan xisbiga ucud socod dheer kadib waxay taageerayaasha iyo musharixiintu ku soo biyeeshubteen xarunta guud ee xisbiga ucud ku leeyahay magaalada Oodwiin ee xarunta gobolka Dadmareed munaasabad kooban halkaas ka qabsoontay ayaa waxa uu horey tibac ciyaar qurux badan ku soo bandhigay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Oodwiin ee waxa iyaguna halkaas hadalka iska daba qaatay masuuliyadda xisbiga ucud ee gobolka Dadmareed qaar ka mid ah mushriixiinta ka sharaxan xisbiga ucud in maanta waa maalintiina ugu horeysay xafladda aynu lahay waa la wadaagaya xafladdeen maanta siday tahay in ummada Ilaahay oo dhan way daawan doontaa caawa gobolkii Dadmareed degmadii Oodwiin ucud maanta awoodda ku leedahay waa la wadaagi doonaa in haddii Ilaahay xukumo halka waxaa fadhiya afar xildhibaanadii golaha deegaanka fadhiya ee gobolka kaas u sharaxnaa degmada Oodwiin waxaan idin ku bishaareynayaa xildhibaanada iyo xisbigeen iyo xildhibaanada labaduba way guuleysanayaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Dadmareed iyo Togdheer bay isugu jira ay maanta xafladoodii ucid ay ku qabsanayaan halkan oo xarigiin ay ka jareen xafiisyadoodii xafladii ballaadhnaydna ay isugu yimaadeen ayagoo midaysan maanta ay halkan ay fadhiyaan u mahadcelinayaa waan halkan uga mahadcelinayaa sida ballaadhan ee sharafta leh ee ay ololihii u bilaabeen ay maanta Oodwiin wacdaraha uga sameeyeen taageerayaashana waan mahadcelinayaa intaa kadib waxaynu taagan nahay saacad kulul taageerayaasha xisbiga ucid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mahadcelin ballaaran baan siinayaa kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba doorataan inaan noqon doono ka ku hadla afkiina ka u doodo caruurtiina ka caafimaadkiina u doona u dooda ka hooyooyinka aan haysan xanaanooyinka iyo caafimaadka u hadla ee yidhaahda halkaas waxay u baahan tahay caafimaad halkaas waxay u baahan tahay waxbarasho halkaas waxay u baahan tahay biyo wa hadday doorataan soo baxo waxaan noogu ducaysaan in haddii aanu meesha ku soo baxno golayaasha aanu tagayno ilaahay nagu asturo oo aanan noqon kuwa isbedela oo maanta ilaawo abaalkiina iyo bacadka loo taagan tihiin wa maxamed axmed cawl maxamed shoker telefishanka caalamiga zab magaalada Oodwiin.